بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنا السلام يا ولعليه قصو ماليات أنا رمضان كريم وأني وولاشي ني جماعت هيا ما أنت وحنبلن قادينا نصوغلو ونلقات ولعليه قصو ماليات أنا وناك وأنا إن السلام يا سودا دع سودا دع سودنتين اسكو شير قرية وليجين إني مرضي الموت اسكو شير قرية أدنو يتقين وبال رمضان إن حليه ده أنا سوجدنا أنا لا يعرفنا هيا هيا حكاها لنا دولد إن شاء الله بن الكريم وأحبذن المقاني سياسة من الجعلي سياسة وحول شيطان إن أنا كشكي سياسة من الجعلي مقلك وأوكي سما أوكي إن ولا ليالو وحربا أنا إني شيء قحوتي أنا هاي سأجدين بقول الشيء عن دكان هاي إن نبضنا كويس سنة نحريسة كويس سنة إلما كوكور سنة ما شاء الله تبارك الله إن محنا قلنا ربا وحنا قلنا ربا إن نضل كأنه أطرنا إن نبض كشقينه هدي تاسدي كرويسو سلام الله عليك وإن سلام عيسو بنتي سود وبعد نستيح كل جين كل جين كل جين مقاعدين مصود فنكره ميجدين أرتا سفع ميجدين banana ka fadhiyay okay marka dadka saad sa usoo bataan waa cabsada laakiin cabsida waxa ka fiican wanaaga iyo nabada aan ka shakeenay waxaan rabaa inaan idin dhaho in qurb joog iyo dal joogbo maxaan xariis aan ku heesanaa in dowlad la'aan haba samaha ma leey maqla driski inaa ka kici marabe حوالي مقلة ما شاء الله تبارك الله حبراني سياسة دا أو شي حن I know إني حن تهي وأقه هو حان أقلينين ودونانينين لكن رنت ربي أيقو جعل وحارب رنت إنا كهلو إنا دام شعب دنيو حريني هاي إنا أنا إنا وحا فكر كيق آشيقو لا معلمي وقودن بي وحاقات وتاقيرو دولة دا سوماليا إن واحد كنت أجرى أنا وحواي هوين كصوماليات كلها جرها كلها جرده سوا بنا كفرنا إن دولة الصوماليات دي بعت إلا كلنت وحلا كلنت معارض بدن وحلا كلنت آمن الآن قبيلة أول إسكو حقليه وحيابة أنا المتقنة أمسك حد قليني ولا قف عياه هدا أمت إسلامتين ولا قف عياه وحافي رسام ركع قبيل كا قد قال ميسد أما قبيل إسماعيل أفكا كوتاجيست وحافيرسا ولا لاق الصوماليات التهريب كجرو وحافيرسا هويد الصوماليات المهدي دو وهي سنين الدلك هويد جوكتو وحافيرسا هويد الصوماليات نباتي سن قربها جوكتو المهدي لقاتي وحافيرسا هويد الصوماليات الرفاضيس ما شاء الله تبارك الله إن وسود وين يا معارض المحافظ أنت عانس وسود وين يا أنت أمانس وسود وين يا وايد ما تجعل هاي مرجع جمال جسال لها عندنا أم تشوتشو متشعل إن متقن قف تشوتشو وهاي فكر كي جندي بنا يا أما كذا دعو أم يو كذا دين وحرب أنا إذن دهم دول كي جهوي وكسو تجي لكن ما أنت أسيجنا نكون ولا أنك جعلها نمشى نكون ولا أن أدي تشوجو وهاي إن دول كي نسومالي إن فيتامين الدي أنكو هيسني فيتامين الدي أنا كويس إني أروح معانا قبني أروح ذي ماله قدها كل كوا ما تنتين إن كم هي سنة قربها وحن كويس إني إن والدي ولال ونقرب تاعي كم هي سنة إن قربها المين وحنا قبرتو عف ما أنا كويس سنة نبض أنا كويس سنة داسو ولي ودقنها ضل كان سوماليا لعجة الروسنة سايوتا جلسة أمو شقينسة وابحبي تلحيسة وقعد وصونا قطع ما حك اجتهاد وحبك ما اجتهاد كان دل كان وحوق منه يوم أنت أما دحينك أم الرئيس الوزراء وقرب جوج وأهانجري مركو حرب أنا كوان يوم بيش أنك سجيد قبيلك أنك سجيد إيه هوي تطول عليه هي تذكي دلعي تذكي أنا لا شيء دي جيجا إن إلهك عبسلان إله سبحانه وتعالى إني كعبسان دجال سكيم تشرو ف
فرماجة قبيل ما متلو هدو متلان مريحان ومتلا مريحان أيغا دارود أيغا إسحيمة با داروتك أيغا إسحيمة أيغا ديبهيستا 1996 كيسي دا اسكو أهانجرني اسكو يهين ما فانتين مرك ولا ليال أنيك بيني دي مشي جاي فرماجة قبيل إيغا ماها وحو إيلم ديها عيال سي والله إذا كنت لغنيس قربها وإيلم ديها سجو وإيلم ديها هذا ما أنت سليه يسين رئيس الوزراء إيه سحقان بيل أهان جماعة ساسي أصوغ شاني مايا وحان أصوغ على وحاواي سومالي نمو رئيس الوزراء دا إيقو حق لسين سور كيسا إني سو سارا يتاسا إني كبضن شرف ما إذي أهان إنا ما أنت رميلا هنسو استكتان أما قا هوي بهدشان أتكار إكتان هوي ضد عبسان عيو وكبقا عيو إن قبوب كلاقا قاد شرف دا أيا إذين تاه إن وحان ربا إنا إذن دو on raba ina idin ku wanaajiyo on raba ina idin dhaxdhigo nabad dadka soo gala facebook social media uga wuxuu naqday meesh kaliya ee umada ilaahay ee ka doodo in mana aha soomaali kaliya adduunka dhan ay soo galo siyaasada ka hadlo ee madaxweynaha mareekanka kala dooranaya dadkiisa way hadlayeen in dalkan aan joogo holan dadkiisi ayagana dadkoodu way hadlayeen walaalayaal please farmaajo garab u baahay hay garabkaas waxa waaye walaalahayga hawiye ee inta garab taagan in la mid ah u baahanahay in helo inta garab taagan ee dalka joogto in la mid ah u baahanahay waxa ahay hooyo Soomaaliyeed waxa i fiirsanayso hooyo Soomaaliyeed waxa i fiirsanaayo aabba Soomaaliyeed waxa i dhala aabba Soomaaliyeed aniga qabiilka ahay waxa ka weyn Soomaalinimada in ka weyn tan waxad ku arki kartaa marka South Africa maanta dib ka dhacay kulligii wada oynisin oo aniga kamid ah dhowr sano ka hor aan soo video iska soo duubay iyadoo live ka jira Facebook markuu aan barayaa ummad Soomaaliyeed isku naxariisatay Ilaahay in ka dhigo in shakhsiyaadka aan walaalahayga ah ee aan shalay tool garab ku siinayay inay dhigeyga kiciyeen maanta waxaan leeyahay waa in ka haray boqolka maalmood wax qabsama koran ku soo qornay ee aniga iyo weyle walaalahayga Soomaali iga ah ee aan isku dhigna ahayn ee aan fikradooda intaan miisaamay ama meel ku soo qoreen aan anigana ka soo qaatay walaalayaal maanta waa hadlayaa berri waa dhiman karaa adigana ila mid aad tahay igama sharaf badnid igama qiimi badnid madaxweynaha maanta dalka ka taliyo berri wuu baxayaa hadduu doono saadan buu dhiman karaa ilaah cimri dheer ha siiyo ma inkaarayo laakiin adiga kama nafweynid intaasaa iga codsiya inaad taageertiin dowladda Soomaaliya taas oo adiga dan ku ah oo dalkaaga dan u ah hubka laga dhigaayo beesha hawiye aad maanta beesha hawiye aad leedihiin walaalayaal ma hubbaa naftiina idin badbaadin jiray waa may ilaah subxaana taala naftiina idin badbaadin jiray geesinimo haddaa leedihiin cabasho idinkaba imaateen waad naceebeysee sharaftaad naga qaadeen karaamada naga qaadeen aniga hawiyaan ahay waan ku faanaa wixii naceb waa necbahay laakiin waxaan idin sheegayaa farmaajo ma aha qabiilaystii maalintuu noqdana aniga iyo idinkaba waa ka soo horjeesanaynaaye dhibaatada hadda naga daaya bliis codsi iga tahay maxaa ii soo harta qurba joogta guriga maanta degantihiin berri kiridiisa daad baxsan weysid waa lagaa bixinayaa shaqada ammaanta haysatid berri haddaa ka soo degtid gaajaa ku qabanayso waa fahamta soomaa dalkaagii hooyo iyo gurigaagii aad deganaan jirtay ma deganid waa ka soo qaxday albaabada u soo laabtay faa'iido aad leedahay ma jirto haddaada wanaag ka dhalin karin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda bliis haas ku dirin waa maqlaysiin soomaa idinkama aqli bani isku aqliyaan wadanahay marka nabadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo wixii imaadana waa la isla arkayaa wiila maanta aan la kaftamay wuxuu ugu yiri Jamaad marmar dhiiga hawiya ku qaado ugu yiri wuxuu yiri Jamaad marmar ka qaar dhiiga hawiya ku qaado of course aan dhahay markaas wuxuu yiri ma ogtahay uu yiri mariixan inay dhib ku qabaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma jirteena necab hawiya necab isaaqa necab dhibeeb ku qabaanba haddaan aniga ahaan lahayn yiri mariixan ya Soomaaliyeed dhan aan ka bixi lahaa waafant sama marka waxaa idin sheegayaa meesha daaroodnimo ma taalo hawiyinimana ma taalo mar horu hawiye xataa isoo dhameeyey ma faantiin
marka yaa bent helmo thank you well mahad wad maasanta en marka waxaan idin sheegaa please aloo jilaa as dheernahay aqli isma dheerin walaalihii soomaaliyeedo urkayga u dabacsan ummadda soomaaliyeed wuxuun u dabacsan yahay hooyada soomaaliyeed oo maanta biyo haysanin ee cabto cunugeeda cunto ay siisa haysanin wiilkeeda aan tahriib ka cishan karin uu urkayga u dabacsan yahay hooyada soomaaliyeed ee aan maanta cishan karin wiilkeeda tahriib ka celin karin ama aan dawo u haynin oo dhaqtar daweeye aanan u haysanin oo urkaygu dabacsan yahay marka nabadda soomaaliya inaad ka shaqaysiin idinka dan idiin tahay aniga dan ii tahay ya dalkiina dan u tahay ma fahantiin waxaa idin sheegay nadiif qaran waa ku salaamaya walaashay aadan sidoo kale adigana kulligin waadnu salaamaya magacyadiina ma soo wada dhufan kara waxaa idin sheegayaa qurbahaasaan joognaa wax faa'iida aan ku haysano ma leh saacaddana u jeediin ya oo bil rabnaa ee tahay oo habeen ee tahay aa banaag fadhiyaa dariskayga iga aamsi ma dhahayaan waayo gurigeen kirad ka baxsadaa ayagana gurigooda kirada kubax ka baxsadaan dhib iskuma qabno laakiin dharkayga xagga iigu waran ma jirtaa waa habeen saq dhexbar weeyaan 12 habeenimo way dhaaftay ma fahmaysiin marka waa isku naxariisanno intaasa idin weydiisanayaa ya shale toola xasa shiiqaa joogay wadanku sheekh shariifa joogay wadanku dagaaladii wixii ka dambeeyey sheekh shariifa imaaday wadanku wuxuu soo gaarsiiyey heer xasa shiiqa imaaday heer kale soo gaarsiiyey farmaaja imaaday heer kale u gaarsiinayaa maxaa lagu xaglinaa daaroodnimo daaroodnimo meesha ma taalo hadda idiin sheegayaa daaroodnimo meesha ma taalo daaroodnimo meesha ma taalo haweenimo na meesha ma taalo way dhammaatay aniga ah hawiye eh aniga ka gubanayo qofkii dhibaayo aniga ka xumaado qofkii dhib u geysto anigaana jecel maanta inaan dowladda taageero waayo maxaa dhegeyga ku maqlay maanta oo iga dhaadhacday waddanka deynta la geliyey ayaan bixinaynaa markay dhaheen labadii mas-uul qaran ee saas dhaheen waddankan deyn baa la geliyey soomaaliya la yiraahdaa deynta la geliyeyna cunugaaga iyo cunugeyga iyo ilmaha soomaaliyeed oo weli dalka joogo ee beritoola soo koraayo ee waalidiintooda waxbarayaan aa laga rabaa deynta sinay gudaan ballanqaadyada ee dowladda sameynayso buug soo qaata ee ku qora berina kula xisaabtama laakiin maanta haddaad hor orodiin anigaba waa soo hor ordee faa'iidana kama keenin saaxib waxaa faa'iido uga keenin shacabka soomaaliyeed oo jooga xamar qabyaaladiista maba aha qabyaaladiista ma aha anigana waa marka inaa qabiilka iska tirtiraa waa maqlaysiisa ma waa mahadsantihiin ilaah ush dhexda ha nooga qabto soomaali haddaan nahay waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo guul waxaan kaa rajaynayaa oo aan kaa sugayaa inaa ilaahay ka cabsatid inay qabiilkaaga aada garab ku siinin inay dhibaato soomaaliya ka fuliyaan annagana waxaan la mid nahay waxaan kula midaan noqonaynaa waan kugu dayanaynaa inaan annagana qabiilkeena garab ku siinin gardarada next president qeeraha noqdo xas shiiqa soo noqdo hadduu rabo farmaajaha soo noqdo hadduu rabo nin walba oo soo noqdo aa lasoo dhoweynayaa hadal badan haa ma buuxiyo habeenii maalinta life soo galo inaa mucaarado ama aa taageero wax micnaa ee sameynaysa ma jirto ma fahmaysiin soo maa laakiin hal mar aa hadlayaa hooyaday i dhashay allah u naxariistay 2 sano ka horey mootatay waxay tiri dowladdii marka lasoo doortay muxuu ahaa cali mahdi waxay tiri cali mahdi maxamedow ama ka muuqa meel cidlaay tiri ama mahay mudneed marsi qofka soomaaligaga fahmaya waxay tiri cali mahdi maxamedow ama ka muuqa meel cidlaa ama mahay mudneed marsi ma dhicin walaala isdilay waa laisbaabi'iyey ka dambane nabadaa daraa loo imaatay wiilalaa noogu dhashay wiilashii haddana ka dambe dowladdii allahu naxariistay cabdilaahi yuusuf a wiilashii qaangaara haddana ku dhinteen maalin kasta dagaal ma ku jiraysiin reer muqdisho waa dhammaateen
nabada rabtin nabada nin la soo doontay nabada qaata nabada qaata minna aydin sheego qof shakhsi ina magaciisa soo qaado waa awoodaa laakiin muhiim ma ah muhiim ma ah qof shakhsi ah ina magaciisa soo qaado oo aan ka hadlo muhiim ma ah waxay muhiim u ahayn aniga qofnana uma ii shaqaalo waxaan nafteyda aa aniga ka hadlay qofnana uma iine xayeysin qofnana ma rabo inaan u hadlo shaqsi baan ahay qofkii shaqsi iigu soo dhego aa ani shaqsi ahaan ula diraa ama aan ula doodaa hooyaday waxay dhahday aan idinkaga sheekeynayaa dhegaysta way ka weyn tahay shaqsi binu aadan hooyaday waxay tidhi cali maad marka lasoo doortay oo dowladdiisi aad barre la dejiyey dowladdii annaga aan u naqaanay kaligii taliye maxaytaa soomaalina maxamedo dhan ee idejisay si aad barre allah u naxariistay dalku u fiicnaay hadduu dad badan u xumaayne dalku u fiicnaay ma fahanteen waxay tiri hooyo cali mahdi maxamedow ama ka muuqa meel cidlaa ama mahay mundeed marsi waa hergabsanaya igaraa lahaada ma fahanteen marka waxaa idin leeyahay anigana horana aan u dhahay habeenkii xalfada qeyre aan meeshaan ku dhigeyna dalka holan waxaan dhahay agwaan murtiilaan isoo siiyeyaa hees waaye aniga inaan heesa ma jecli inaan fanaanad naqdo ma jecli waa laba caruuraa heestaa oo mid aan muddo istaal kula soo jira lakin hadda alxamdulilah iyo caafimaada sanad ka hor oo ii fiican yahay hadda alxamdulilah laakiin ani ma jecli inaan heeso sidaydaba ma jecli inaan heeso wuxuu yidhah dhowr mar maad heystid jamaad markaas maadaama oo bulsho badan kugu xiranta markaasaan ku yiri okay hees wadani isii markaas isii hees wadaniya heesta wadaniga waxay leedahay hadday diir wadaagaan dood qura ku hadasho diin keliya leedahay oo dacaladeedana cadow lagaga dooro isma ayna diideene isma ayna dooxdeene rag dadaalin baa u kacay waa hadday diir wadaagto waa hadday isku kalar tahay soomaalina maxamuud jirta hadday isku kalar tahay mugdiyan ku jiraay anaa madow waaba madoobahay laakiin anway alxamdulillah waa u dhalanay waxaan idin leeyahay soomaalidu waxay tiraahdaa dad madow aan nahay isku diin ah gabageene heestan saasi ka mataleysaa waa haddaan diir wadaagno dood qura ku hadalno maya hadday diir wadaagto dood qura ku hadasho diin keliya leedahay oo dacaladeedana cadow lagaga dooda dacalada soomaaliya waaye waahda soomaalidii shalay tolay walaal isla aheed ilaa mataqaana kalinka shanaad deganeed marka walaalayaal qurbaan joognaa gurigayga ma bixisid kaaga ma bixiyo risbekta u baahannahni xushmad io kala dambeen dalal lahaan joognaa isku dirnimada iska dhaafa ummadda soomaaliyeed ee rafaada gaajada heyso maanta oroxda taagneed ee madaxweynahaas maskiinkaa ee qurbi joogta ahaayee inta baxay dalkiisa wax u qabanayo wax u soo bartay raba inuu waddanka horumar gaarsiiyo aad rabtiin inaad hor istaagtiin waxaa idinkaga fiican idinkoo cibaadaysatiin labalabaan raagca salaad u dukatiin ma fahanteen amii kaleeta kalaabada iska aadiin ilan hooyooyin soomaaliyeed oo waxaa jiraan gabdhahoodii intay qaangaareen meeshaa raba ka dhaceen wiilashoodina sidoo kale marka qofna aqli kale kuma soo kordhinaysaan qofna waxba uma sheegaysaan haddaa mucaarad tihiin iska sii ahaada laakiin ani mucaaradnimadi waa ka haray hadalkayga may maqlaysiin sifacanmiy ujeedin ani mucaaradnimadiina waa ka haray haweennimadi waa ka baxay haddaan idin sheegaya haweeyaan ahay naag mursadaan ahay hiraabka la sheega aniguu dhalay oo abgaa cismaana ay dhalay waxaan idin sheegayaa maanta aniga farmaajo walaal ka dhiganaayo waalid ka dhiganaayo anigu madaxweynaheegi yahay shacabka soomaaliyeed oo rafaadayo oo dhibaatoonayo oo idhibeyso diiftoodii ee idhibeyso oo waxay tol tahriibkoodii dhibaayo yaa aan garab taaganah ummadda soomaaliyeed hooyaan ahay hooyada soomaaliyeed ilmaheedii dhiig baxayo xabadda iyo maqaraxa iyo rafaadka iyo burburka lagu dulhaayo ay idhibeyso ma fahamteen soomaa marka mucaaradnimadiin iska wata wax aa igu fadhiisiin laakin ma jirto laaga haddaa rabaan idin saaraa haddaa raba sheeraa inidahaa haddaa rabaa idinku qoslaa wax micnaa igu fadhiisiin maleh ilaan uma naxaysiin hooyo soomaaliyeed ani ila mid ah uma naxaysiin naxariis dhan ma haysatiin
مفهنتين أقلقي نتنا وحكسو أرورة ما تقانا إنا شخص ابن آدم وحكا شكتين شخص ابن آدم إنا وحكا شكتين وأقلقي نكسو أرورة مركا وحايا من دي لها نبضي نرو إن شاء الله سوماليا إلا وحاق برينا بياس أنقلاس كسو شبت إعاد مجد بيعاد سوما ما أنت مجد ساسا أدادين كرا بكوز قحوتي أنا هاي لعتي سانا بحصد لك هوي سوماليا أنا بحين كرين أدالك هوي جوكتو هدا حاسد كوتا هاني نارت إلا سوحان تعالي هكوغو بشاري نارت إلا سوحان تعالي هكوغو بشاري ما فانتي هوي سوماليا إلمي هاي دي بيلن كرين أدالك جوكتو dagaal hadda u horseedi rabtid oo rabtid inaad qolo qolo ii u kala dhigtid ii maalin kasta aad meeshan qabiil cayna soo gashid aaratid yaa aaratid inaad soo istaagtid adoo qaxootiya aad maalin kasta rabtid in ummad ilaahay caysid ilaahay kama baqaysid rasuulkiisana ma taqaanid madaxweynaha farmaajo anaga rajaan ka leena 4 sano haduu rajadeena noo fulinayo wadanka deenta ka bixinayo ummadaas ma taqaana xasan shiiq oo 4 sano soo mooti oo rab inuu hoosh dhiman u rabo inuu dhameystiro asiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo muxtalo in duq magaalada adiga hadda hor taagan tahay ee rabtay dhunta inaa qabtid dhunta Allah ku qabto waa shakhsi kasta oo mucaarada ma fahmiisa marka waa maadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabdan kariim ay gaabeen waa ahay yaa ila yaabinin yahay ilaa soomaaliyaan u ahay diricin waa gashanahay diricin waa gashanahay marka assalaamu calaykum hadal wo dhamaaday nadiif abaay walaa waan daalay billaahi baan kuma sheegay qalbiga qaraacay dhaw marka la hawiya laga aarsanaya in daarada soo duulay wadanki waa halaabay wariyaha laga aarsanaya yaa sadadka aarsan karo hawiya daarad ma isag degan yaad waalaysiin yaa ribtiin madaxina ka gashiin saaxib yaal I'm sorry jamaad jeesto way idin ka hartay awl bisiyaasad ma jecleen iyo buuqeeda iyo madaxanuunkeeda waa fahamtay sooma nabad iyo nolol insha allah wadankeena soomaaliya assalaamu calaykum waraxmatullah